بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وديال halkani waa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo si toos ah uga daawanaysan studio-ha koobaad ee telefishanka qaranka Soomaaliland oo barnaamijkan uu idinkii imanayo. barnaamijkan waa barnaamijkii salaamaha ee dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddaba ay si toos ah ula soo xidhiidhin isla markaana ay halkan salaanta iyo bogaadinta ugu gudbinayaan ehelkooda, qaraabadooda, asxaabtooda, guud ahaanba intay jecel yihiin. barnaamijka dhankii suugaanta ayaan ka maqnayn oo kaalin culus ay ka qaadan doonaan labadooda garab waxaa fadhiya aan ku horeeyo garabkayga bidix cabdinaasir macalin caydiid. cabdinaasir macalin caydiid waa nin fanka qaybo fara badan ka qaata oo u badan dhanka muusiga. cabdinaasir waa musician, waa mulaxam, waxa weeyaan nin geesta isaguna hal abuurka aan yaraysan oo mararka qaar isku daya midhaha. kaalin weyn ayaa fanka uu ku leeyahay. waxa uu soo tumeeyey cuudka uu gacanta ku hayo in ka badan 30 sannadood. waxa uu cabdinaasir ka mid yahay mujaahidiintii qaranka, iyaguna kaalintooda ka soo qaatay adin iyo afba ku lahaa. Sidiiq Saleebaan Xasan ayaa isaguna garabkayga fadhiya oo lagu naaneyso Bushaar Famos. Bushaar Famos waxa uu ka tirsan yahay fanaaniinta wasaaradda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland labadoodiba, waana xubin ka tirsan fanaaniinta xidigaha geeska. bushaar waxa uu gacanta ku hayaa aaladda loo yaqaano boongaha oo ah beyska heesta ama halka muusiku uu ka bilaabmo. kaalin buu ka qaadan doonaa isaguna barnaamijkeenan aan idiin soo gudbin doono. waxaan jeclahay barnaamijka dadweynaha intaynaanu gudbin dhanka sugaanta iyo heesaha in aynu ku bilaabanno. cabdinaasir, waxaad noo tumaysay shanqadhii cuudka waxaan maqlayay oo aynu tumaynay heestii loo yaqaanay isku shuban oo ka mid ah heesaha qaraamka ah budhigga oo ah fanka casriga ah ee Soomaaliland oo lagu xasuusto heesaha qaraamiga ah ninkii isagu kaalinta weyn ama badiba lahaa cabdilaahi maxamed maxamed xirsi, cabdilaahi qarshe oo heestana isagu codkeeda gaar u leh isku shuban. isku shuban baynu jecelahay inaynu ku bilowno. dadkuna waxay ku xasuustaan allahow naxariistee ninkii la oran jiray axmed cali haaruun daramle oo inta badan aad u qaadi jiray heestan. isku shuban ayaan jeclahay oo cabdinaasir uu cuudka tumayo, codkiisana uu ku qaadayo, bushaarna uu boongaha uu kaalintiisa ka qaadanayo. haye thank you.
على عنتي نفتو ونعيل كم بيا أتكي ونعيل كم بيا ناصر معنا عيديد أفكار عن اللقوق بي هستي إسكو شبان أي هيد أو كم إذا هسها غرامي قاب هسها غرامي قا هي وهس بدوين آه أو إن كقاب يسو ردوين حاجة حتى مقع بحنتها أو واحد مقع أوكر اللي هنا هسها عادي جاوح على الرعاء مرها أو مقع على قد حرة يجي لكن عتكا أما سير لحم كل لقول لقانيه أي لابحيا إن أنت بدن مقع برسم مرها وي وداعن أول غيّة بهاس كل قرامية إنتي مكوا عبد الناصر كل لقين يريد استعماله هذانا إنه نوقع ذكره عبد الناصر إن نين لحمستابة تاع إن وارد هاستا هاسها قرامية آه قاب كنوع عاص أهله محيك جد وينهن هاسها كلا عادية واحد جد وين مركز شرع ميزك الله يعقو أيق صحة وسديب صحوي وحوي حسابه شفته فور باي فور لا يو والكاميرا في نيسان كلا صاروا أيقا فايت وصحية واحد دا مودن واه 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 بكم شلان صح شرعي مخلوية ها خلط بيمنا صح لكنه وابعضا بسحسين واحد شرطي عبد الناصر إن حديدتك أنا يربا بلالينو مركا هيساهن عادقة واحي لي الموسيق كهرية أو كدوان واحا وفنانكو عطك وفنان كليه هاي ها ها كده واقدون أيال صار لسا وفرس بير لو يقانو تبادلنا مكاسا دحتال كهس تلوي ما دحال كاسو كقلا فنانك ها هسه هو كدوي هنا أنت فنانك كل قيني أو عضا أيوي موسيش كنو قراها ها مركا تاسا كنتم يا ماي وحوي نسالك كم بدا ها أكو سعدان أي فور أو فور صح كان كله وكده يرانس هواي مسجد بن غنسة مسجد بن غنسة مليحيس بن غنسة أخر بن غنسة هواي لكن كان وحوي أفر تامر رافيسو يا تدوينها قرر حسو يديني ولي كي اسمه نماين فان باح حساب كريدونو فور وار فور يا مقاوين تدك غارين تبضل انت كويديان ما يا وهم من عمو سيدنا مكا حساب تصوى عقية سيوحي أنا فهم شيئا انت قف كيو وحوية وقو لابا هاي صدح أفر صح كو فورا فورا بوقت ها يا فورا بوشري فورا بسكس ها وها تايمكي وان قرتي اذياد ان نين لحم استابطي تدك قار لحم كواحبا هستان وحيو رئيس كفوضو دي الأوران كرونو dadna oranayaan baa dadana ku day kuudi isfaham laan ta bulshadu aanay aqoon lahayn dhanka lahan ku qalay iyo sahashiga ay wax sahlan u haystaan
iyo sida uu yahay rasmiga ah maxaa kala kulma? Wallahi dhib badan bay kala kulantaa. Hay, bal mid ka mid ah sheekooyinka kaa soo maray waxyaabaha kugu xusuusta badan. Wallahi waqti waxba igama soo marin. Hay, wallahi hadii aan hay laxna sameeyey wulida iyo qofna muma garansan way qataan dad sax shumad garan berigi hore iyagkuna isku mid maaha an berigi hore laxanku uu digi jiray oo diidiisa oo ma garansa wa waxay faaminsa igu ahaa mu laakiin imika midhaha laxan kale sameeya markaa khibrad baa sahashay imika waxaa tumaysay cuudka ama laxmada samaynaysay ilaa mala afarta sano way ku dhowday miya ku dhowday ha way laga soo bilaabay mise sidaad bilowday waxaan bilaabay eritrea ambar shiisa bilaabay eritrea laakiin eritrea soo laga bilaabay ha marka eritrea waxaa joogta gadar miya gadar baan joogay ha waan gartay hawlo shaqo tagtay shaqantiga ha waxay ku maqala ah adoo marka nabdiga ku hayo jecel ayaa ka tagtay hargeysa ha iyo tiyaatarkii hargeysa iyo aagaas oo aad u dhoweyday dabadeedna gadar waxa aad ka soo noqotay un adoo adigu tumaya un aan waa tumaya fanaanaasin ba fanaaniinta u bilowday hay dabadeedna in dad badan oo markaa istaqaaneen ayaa u qaadan waayey oo war nio ninkii sawdigii jaamacad baa loo diray yidhaahdeen jaamacad baa loo diray inta shaqantigii uun hay kowde hay jaamacad baa loo diray kan buulin way dadku waxaan iska sameystay mufti ha laakiin baalka kulkoor buu igu jiray nooyar buu igu jiray laakiin waxaan waayey jaanis mid kale allah yarxame aabba ii diidanaa mowti laakiin markaan xaggaa tegey jaanis baan haray jaanis baad hashay qalabka muusiga ilaa imisa shay baad tuntaa kabanka waan kuga maqaanaa kabanka fiilinta gitaarka fiilinta waa tiis dhex yartaa saa dhex yartaa gitaarka boongahan beyskana iyo beyska iyo beyska organka organka way kiibaa ugu jecsan organka organka waxaa la yidhaha kabanka ugu adag maaska gitaarka ka adag gitaarka ka adag laakiin waxaa la yidhaha kabanka dadku ma dhammeeyaano waxba mawsii kordha marba maalin waxba kusii kordhaya ha waa sida uurka uleeyin ba haddana aanu dhalayn waxba kusii gitaarkaba waa sida kow ka bilaabantay oo soconaysa un mugti way kabanka bulshada soomaalida ragga ugu wanaagsan baad ka mid tahay kaasii horreeyey baa jira rodkaasii horreeyey oo aada ugu caanaha yaad ugu jeclayd raggii hore kabankooda waxaan ugu jeclaa cumar dhuule kow cumar dhuule cali waxaan ugu jeclaa ninka jiim la yidhaahdo jiir sheekh moomin labada nibal ayaanxudeed lasigiisa maxamed ismaaciil dad badan oo xagga fanka hoos su-aashan wax ka weydiiyey inta badan cumar dhuule aada bay xooga u saaraan kabankiisana u jeceliin waa maxay sababta cumar dhuule aada loogu yaraa horta cumar dhuule aniga carusi hooyada abaaba burbura ka timiyey oo si gaaban jecel cumar dhuule hase haatee cumar dhuule waa nin weyn ayuu ahaa allahi raxmaan raxiimiin ninkaa weyn de dhalinyarta iminka socota ee kabanka cusub la simi de intuu la dhigaa ibuuba dhaafinayo aad iya ya way xagga miisaankana cajiibba ku ahaa isagoon boonga loo timid gacantiisan ayaan caadi ahayn sax aad iyaad waagaa ilaahay u naxariisto cumar maxamed cali cumar dhuule dawadeel waxaa sugaysan dhankii telefoonada oo aad jeceshiin ehelka iyo qaraabada inaad islaantaan bal haddee dhankiinana aanu eegno inta nasiibku uu siiyo iyo qofka koowaad ee barnaamijka aanu ku bilaabi doono. Hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha oo idinka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Guud ahaan daawadayaal inta nasiibka u hesha barnaamijka inay ka qayb noqoto oo ay halkooda gudbiyaan salaanta ayaa aanu waqtiga siinayna. Asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa walaalo? Waa hagaag, waa barnaamijkii salaamaha telefishinka qaranka. Hallo, waa nasiib oo mararka qaar baa dee qofku marka istuudiyaha laga qabta naxdinta xitaa gacanta kaga dhacaysa midna isagii waa iska jaraya laga yaabaa inuu imika inuu weli sii hadlayo oo ninkaasi. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hallo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
وحويان راديو هرجيسا وهل كم فوقه وراديو هرجيسا مو قوة توا تلفيشة كقرن كسومالي الآن وراديو هرجيسا إن إذا عدي قرن كم هو تي في قرنك تي في قرنك تي في قرنك ها وهجاك هي قال انا تحافظ الاولي وهين وهي مو قيه مقعي قرن هي مولود ورابه لي قلنا لسانيك مولود ورابه وهي هي ايه مركا انغ نون كسلامينا والله الا تجي قرن قدوا سلاميا وهي ولاد ما سنت هي مولود ورابه هي قرنك هي ايوه ما سنت dawadayaal in baahdada aanu qofka ku xiga eegno dawadaha ku xiga ee barnaamijka isaguna nasiib ka weeyashad inuu noqdo qofka labaad ee barnaamijka ka qayb qaata assalaamu alaykum ha assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa telefishanka qaranka somaliland iyo barnaamijki salaamaha wa magamaqlayaa mubaarak ciid mubaarak ciid alaafiya aya xalaga dooyna ka salaamo hooyada iyo aabahay waay si loo garto qofka hooyada salaam iyo magaca noo raaci ayay yaasiin عيد مبارك ايه تدي حنا في حد وحلا بالتعالى يا عبد السلامين وهجاج ساكت سلادي عيد ها حوالي ها ما عيد الفطر يبغى تاخذ مس عيد العرفة يا ما عيد العرفة مس عيد الفطر يبغى تاخذ مس عيد الفطر ها عيد الفطر ها عيد الفطر حوالي ما شاء الله ما شاء الله عادي دي حوالي ولو قلت كذا قران كسمها اه ما شاء الله ولي ما تفيد معي وما انت ولا بوحي اه ما شاء الله واي والله عاد بعض ما حصلت اي دي كانوا السلام يا عيد مبارك بل دمان شقانها مدحوينه هنا اذا من انا قرف في دم يلك في الشغل واي ما حصلت والله عيد مبارك بل ايان واي وهجاج ولي برنامج كي سلامها دوينها ايا داود لان ودح مشاحنا ودوينو هاي كوسو قد بنيان يقو تشوغا قبالة دالكا سومالي لان إن سلامو قد بيان اهل كوضي قرابة دودا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لو برامج السلامة عيدة ماها وبرامج كي سلامها عيدة تلفش كقرنك سومالي الآن ها مرايد عيد مبارك بعد الله عيد وناك سورة الله لكن تي فيك كير فوق ومير ناقص ريموت كسوما هزي ها ولا روح السلام يا دمان ومد السلام خميل كستيش شوان عيد مبارك بالله هاي ولا لو مقعا لول حسن اسماعيل وحن كسو هادلي يا حافظ حراور حافظ حراور اه حراور تي دمس مستي هره حراور تي هره هادا كنت هالي سينان يا نايس الدمبه الدمبه واتي دمبه ها تي برين كوبر هاو نغن هاوي يا سلام سوالا لو دمان مد اسلام ملك سيجوغين مبارك بالناي هاي واي هاي waalki wa salaam ya siba gaar ahaan hooyaday haye dhammaan asxaabtayda way xaqiiqda ingiriiska jooga way yahay idinkana waan salaam ay inba baan leeyahay ma sha Allah walaal aad ciid wanaagsan baan ku leenahay haye sida kala walaal way walaal in ciid wanaagsan daawadeen meel kasto aad joogtaan waa telefishanka qaranka Soomaaliland oo u dabaaldegaya munaasabada qiimaha badan leh ee islaamiga ah ee ciid ee fidriga ama soonfur loo yaqaan in barnaamijkii salaamaha inuu dhex mushaaxina hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh inaad ka naaqso TV-ga waan jeclaan lahayn si codkaagu si fiican aanu maqalno
walaaladay dibadda kuma qana xabaaday eedeeday deemaa magacyada ma tiri karaye dhamaan waan la salaamaya ma kala qaad qaaday way habaday wax ugu sadex habarta soomaa yaa waa habaw habarirti haa dhamaan waxaan salaamayaa een qaraabadeedu rajiga joogta mareekanka joogta dhamaan way kala baasay ku joogti inta damu qaygi magacyada garanaysa ummada muslimiinta meel walba joogan dhamaan yagana waan salaamayaa dhankii bal heesaha maxaad noo soo qaban lahayd anu waxaan jeclaan lahaa heesihii dhowaanahan waqtiga dambe aad la xamaysay waxaanu jeclahay qaar laba habrood oo ugu magac dartay hani iyo rooda kowdi horta habluhu in marka heesta lagu mid nin lagu daray mana mala xamaysay jaamac iyo wax mawti heestii jaamac la leeyahay marna magu soo martay may iyo heestii axmediyadii may soomarmi waa hablaha inta badan suwaanaanta sameyno haddii hablo badan aan weynu jiri lahayn walaa arki lahaa heestii maxamed iyo idoo la leeyahy waagaag hani iyo rooda iman doorna roodaan dooran laanu rooda maasha allah horta laxam aada u qiimo badan buu ahaa laakiin cabdinaasir baa laxam kay midhaha iyo waxbaa la soo maa cidba waxba ku balaatan wa hagaag heestani sidee ku dhalatay weliba laxamku bal goor maad samaysa xaaskayga weyne muminada rooda rooda way yan sameeyey waa garta
وهاس مركا كله هذا سكي حصاري إن لح وحلا لحم كائن وهليد بكوحري لكن تذكر قارب وحير هذان مركا عكتك والله ولا هلا قب قب واحد بس كذا كودي بس كذا حسين ها بس كذا لا ووقف سكر سرعة وقف وحلا ها أي وحلا هذي هاي لكن هو حقفك إن أقون تقول مركا مركا مره عرقه إذا بروي بروي ملايين درسني ها waxaan kuugu shaqsanayay toos ba socon ha waa hagaag Cabdinaasir aad ayuu mahadsan yahay barnaamijka qayb weyn buu ku yahay waynu soo noqon doonaa mar kale daawadayaasha ayaan jecelahay inaan mar kale ku soo wareejiyo Xasan Maxamed Jaamac oo dhanka farsamada ino fadhiya iyo saaxiibada kale kala qayb qaadanaya dhanka ayne kamaradaha Cabdiramar iyo hallo asalaamu alaykum alaykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa telefishka qaranka Soomaaliya barnaamijkii salaamaha oo ciid wanaagsan ku leh عيد وناكسن وانكم مغلى يا ولال عيد وناكسن هيا عيد وناكسن ولال واس انا وانكم مغلى يا ولال اضور هالي مقعا كيشك هيا ولال عيد وناكسن ولال وحا سلام يا هيا بجوينها شرفت لئي سمالنا وهقاك مقعا ما تكيله الرئيسين مقعا مقعا عاني سهر ادم بالله يا ولال وهي هيا حقاك سهر تشوك تهميكا waxaan jooga sheedaha sheedaha ah waaye sheedii hargeysa sheedaha hargeysa kaalinta kulmiye waa si wanaagsan walaalo ciid wanaagsan mar ku leenahay ehelkii qaraabada cida salaamaysan ku xigsi walaal waxaan salaamayaa dhammaan dadkayga oo dhammaan salaamayaa oo ugu horeeyo inaan tahay dadkiisi waaye ee nan tahay dadkii iyo maxay ayay abroad ay iyo dhammaan dadkayga oo dhan way adiga inda dadinaysa oo ku salaamaya walaal ciid wanaagsan ciid caafiya dhammaan diiwaan salaamaya walaal ciid wanaagsan hambalyo wacan waa hagaag anaguna waan ku salaaminaa guud ahaan bahda TV ga qaranka Soomaaliland ee dhammaan sheedaha oo dhan ciid wanaagsan daawadayaal bal hadda waxaanu eegi doonaa daawadayaal qofka ku xiga ee isaguna nasiibka uu yeeshay salaanta inuu ka qayb qaato oo ehelka u gudbiyo salaan salaam aleekum ciid wanaagsan aleekum salaam waa hagaag oo aleekum salaam waan ismaqleena Soomaaha ha ha diyan isbaranay magaca magacaygu waa mubaarak ana mubaarak ba la ilaahay ha ha waa jooga ma mubaarak ayo hargeysa jooga waayahay mubaarak ayo de anna mubaarak jooga hargeysa baan yahay mubaarak maxamed caad waay mubaarak maxamed caad ani ma bax haye mubaarak ma laysa mubaarak ali ali ha shaashada ka yara fogowo aynu si fiican isku maqalno ee magacay dhameystir waa hagaag mubaarak waqtiga uu saamixi waayay in uu ka go'ay balse qofka ku xiga ayaynu eegi doonaa daawadayaal in cidda uu noqdo halka uu ka soo hadlayo asalaamu calaykum asalaamu calaykum ciid wanaagsan walaalo ha walaalo wax ka soo hadlaya boqori magacaygu waa Muna Faarax Cali way hay Muna ka soo hadlay saalkii boqori ka soo hadlaya waan salaamayaa way hay hay yaa salaamaysa mubaarak cabdi yusuf iyo fanaaniinta la fadhidaba waxaan leeyahay ciid mubaarak waa hagaag ciid caafiya haye waxaan salaamayaa hooyaday walaalahay caruurtayda odaygeyga iyo ehelkayga waa hagaag maasha Allah ciid wanaagsan baa leeyahay ciid wanaagsan baa leeyahay walaal mubaarak waa hagaag anaguna ciid wanaagsan mar ku leena walaalo waa hagaag daawadayaal waxaan ku guda jirnaa wali salaamihii dadweynaha Soomaaliland ay u gudbinayeen inta nasiibka u heshaa inta ay jecel yihiin inay salaamaan hallo salaam aleekum may maqlaysa halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliland hallo salaam aleekum waxa maqlaynaa ma laa maqlaynaa ciid wanaagsan magaca walaalo cabdiraxmaan cabdiraxmaan ka soo hadlaya xaafada jigjigeer
حافظة تجتغير ايه دق ماذا ها تجين كودبور دق ماذا إبراهيم كودبور يا سلام يا سلام يا عود كان السراوية القاضة ودنا إيه كو غرور حد عندها سلام يا كو هاي يا سلام يا نوالو والله واحد سلام يا دمان ايه كي يا حرامي رجل كسي شوبان ده هاي واي هاي هاي وحال هذا عيد وناكسن عيد العافية عيد العافية وهقاق أنا قلنا عيد وناكسن من كلنا حيوات ناس وكوبتي إيه الكي غرابة بوط سلانتي وهقاق بل هدا قفك كوحيقا أيين وإيق دورنا إن نصيبك هو يشب الرامج كان السلام عليكم هلو عيد وناكسن وين مقعا ولا لو عيد وناكسن يا رب الحقرين من كيبلا وهي هي دي مقعا ورطو عبد الرشيد بالحق حقل عبد الرشيد برنامج كي حقليد كماها وكي سلامها وي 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 كي حقليد ها كي حقليد كتا سومي وقواطي سوم تاليو اسماء ما هدد كل صوع ذي برنامج كي إن وهاك أنا كنت قدمنا داودها كلا أنا كنت قدمنا سوقنا بالحدا إن برنامج كا كسو قيب قلي دونا إن عيد ونكسن وأكون وأكون الله يولا له ما عولا له وحنا كنا كسا أرتوا السلام يا نوانك وهي هي إن ما عيد وحوي محمد شعان على قاسي وهي هي إن وحنا كنا السلام يا أرت أرت عيد ونكسن عيد ونكسن een waxa ka salaamay halkan hooyada iyo aabaha dhamaan dadka asxaabteeda haye ee waxa kale halkan ka salaamaya een islaanteeda saara iyo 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 carruurteeda haye walaal ciid wanaagsan waagaag ciid wanaagsan baan u leenahay een mar kale ayaynu cabdinaasro aan ku soo noqon doonaa een hadii ninka u dambeeyay inagoo joogna een islaan iyo oo dadku way ka xanaaqaan laakiin marba moodan laga raali ah marka imka islaantada kale leey waa iska caadi ma laha iyo odaygayga iyo marka leey ah marka ma hada ma aha in dadar noo rabaan dadina ka arreey way ya agag abdunaasir ay adoo salaamid munaasabada ciid ana salaamay aan kugu soo qabtoonay adigu saqawteen waxaan salaamayaa labadooda xaas waxaag iyalkayga intay dhaleen walaaladay faamiligeyga dhamma salaamayaa tv iyo qaranka jumhuuriyadda madaxweynaha jumhuuriyadda ayaan salaamayaa ciidamada qaranka sida dhammaan inta af soomaaliku haasoo salaamayaa cabdinaasir ma qiyaasi kartaa inta sano ee halkan aad noogu timiday dadweynaha aad kala qayb qaadatay munaasabada ciidda iyo farxadda munaasabada ciidda ma qiyaasi kartaa soomaa inta badan waliba malaha idaacadda badan jirtay oo de tv ga 2005-tii intii ka horreysay ma jirin waa hagaag mar kale aynu dee heesihii kusoo noqonaynaa bushaar baan jeclay markan inuu bal heesta inoo dooro bushaar maxadaran leh kulla hees way farbadeen waad igu kadisayo waa kadis kaasay nin kadis baad igu qabatay waliba kadis kan lagu jiraayay haye laakiin waxaan la lahaa kulay inaan dadka xasuusino ee saaqraabiga oo heesta beer dilacshe beer dilacshe aan noo qaada cabdinaasir waxaag midda kale aan kugu daray kulay macalin yaar digiisi barno lagu durbaankan aan tumay cabdinaasir baa iblaabay waxaag imisa dhah waxay waxaadii sheegtay habeen baa iyadoo maandeeq la doonaya loo tumo ayaa ninkii tumi lahaa uu maqnadada sare bushaar oo tumaya horta habeenkiiga naxdinta badneyd bay marka arday baan ahay oo waxbaan dee baranayo macalinkii baray way kabacdi nin dee aanu iminka dee waxooda tumna saaxiibna buluxuu ilaa ayaa riwaayad baa la dhigayay abakor ha riwaayadana lagama maqnaan karo markaasi barnaamijkanna uu soo fulo riwaayadda baroobadiina loo galo ayuu macalinku aanoo ardaya yidhiina mari dee taaros baa maandeeq baa markaa ka heesaysan waanu israacnay meel baan fadhiisanay
kolba wuu yartisaa waxay u dhahaysta saasaad u soconaysa dadkuna waxaad horta halkana laga naxaa beerka muurti marka ardaytay iyo markaad macalintay waa kala laba markaad ardaytay waad baqanaysaa marka waan baqanayo laakiin waan istiilayo waan sadkeynayo habeenkii waxa dhacay anigoo walaha yar naxsano isle iska wadun sidaad usin ku wad ayaa waxa dhacday in arooskii markuu arooskii mid la isku dilay kabacdi aduu rabish baa dhacay bas arooskii sidii baa lagu joojiyey fanaaniintaa la qaaday la yidhi waana la qaaday dee waafarxad bay noqotaylabaad gaafka ayaa si wacan arooskii loo tumaysababta kugu naxdanta maandeeqda xuta maysa may maandeeqna waa dee waa run iyo dee bulshada iyo dee eeg horta naxdinta ugu badan waxa weeyaan dadka eeg ku daawanaya kalsoonina maan haysana aan dee oo arday baan weli ahay aan wax yar tuba laakiin arday baan ahay marka waxa naxdin baa ku gelaysa way markaanaad waxbarato waad isku kalsoonta dadku waxay isweydiinaya marka bahalkan la tumayo masku si marwalba loo tumaa maya looma tumo oo iminka waxay ku kala duwanaan karaan laba heesood bal iminka bal saambe iyo waxba dadka qaar maqlaan iyo focus iyo rog iyo reegisidaa macalinka kuu sheegay waxaanu heesa dad maqasho waa durbaan way haddaanu qofku durbaan baa aqoon kabanama baran karo wax kalena hadduu bartana waxunba ka dhiman waay hadduu xitaa kaban barto organ barto durbaan haddaanu tumi karin waxbaa ka dhiman wahagaag markaas saa uu kuu sheego wa xisaabo way kala duwantay wahagaag xisaabta horta macalinkaygana mahad celinaya oo maanta saag fadhino ilaahay cumriga iyo caafimaadka maa u siyaadiyo cabdinaasir kaalin weyn buu ku leeyahay sax fankaaga bal ridamyada mid ka mid ayna maqashay ama laba dee ibanka eeg iminka taasoo kale waa rumbo waa rumbo sambo haddaa doonso waa sambo haddana waa sambo haddana waa sambo kartris waasna jira labadaasba kartris way noocyo badan dadku male waxwaltis baa jiro iyagu dadku falsar bay dhahdaan lakiin magac ahaan waltis baa ladhaha tii malaa ciidanka dadku ugu yara aqoon badan yahi maajka ahayd maaaaa hagaag wayna kasoo noqon doonaa yaad salaamaysa ehelkii qaraabada ee asxaabta waxaa salaamayaa dhammaan inta magacaygii muuqa iga taqaana asxaabteyda waxaan aada u salaamayaa caruurteyda iyo awrideyda anise yuusuf oo dhammaantood baan salaamayaa waxaan aada u salaamayaa dee waa inaad horta bahdaada ugu horreysaysaa iyo bahda fankan salaamaya meel kastay joogaan waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha t v-ga qaranka waxaan salaamayaa dhammaan inta af soomaaliya ku hadasha waxaan salaamayaa qaranka somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweynaha ku-xigaanka saddexda gole saddexda ciidan qaran iyo saddexda xisbi qaran ayaad salaamaysaa iyo shacbi weynaanta baan salaamayaa waa hagaag waa hagaag ba hadda dhankii heestaan usoo noqonay beer dilacshe ayuu inoo xulay bushaar beer dilacshe waa mid ka mid a heesaha qaraamiga weliba kuwa ugu soo jiidashada badan leh ugu macaan oo fanaaniin badan ay caan ku yihiin maxamed saleybaan tuba calaahu naxariistee uu ka mid yahay maxamed moogaa qaaday ragaado badan baa qaaday cabdilaahi qarshe ayaa sameeyey codkaasi cabdinaasir bal hadda haynoo tumo oo haynoogu luuqeeyo thank you.
Oh, yeah.